madaxweyne Donald Trump ayaa ka baxay heshiiskii nukliyeerka Iran isagoo ku xumeynaya madaxweynihii ku horeeyay ee Barack Obama sidoo ku cad warqad sir ah oo uu qoray safiirkii hore ee Washington u fadhiyay waddanka Ingiriiska Sir Kim ayaa ku tilmaamay go'aanka Trump ee heshiiska kaga baxay inuu ahaa dhaawac diblomaasiyadeed sidoo maanta qoray wargeyska The Mail ee ka soo baxa dalka Britain sidoo wargeyskaasi qoray warqadda sirta ah ayaa la qoray kadib booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Britain ee xilligaasi Boris Johnson oo isagu Mareykanka ka codsaday xilligaasi inay si heshiiska Iran ka bixin madaxweyne Trump ayaa u arkay heshiiskaasi nukliyeerka Iran oo la galay mid aan wanaagsanayn wargeyska The Mail ayaa ka warramay kadib markii Johnson oo UK ku laabtay ee uu safiirka Washington Sir Kim oo warqadaasi soo qoray taasi oo ku sheegay in madaxweyne Trump ka bixitaanka heshiiska ay muuqato inay tahay sababo shakhsiyadeed sababtuna ay tahay in heshiiska uu saxeexay madaxweynihii isaga ka horeeyay ee Barack Obama haddana jiraha Britain ayaa la sheegay inuu bidaamiyay in la taliyaasha madaxweyne Trump ay ku kala qaybsameen arintaasi isla markaasina la xilligani dejin karin istaraatiijid ku aadan waxana la sameynayaa kadib bixitaanka heshiiskaasi Sir Kim ayaa xilka ka degay kadib markii ay soo baxeen warar ku saabsan warqadda sirta ee warbaahinta loo soo dusiyay heshiiskaasi ee dalka Iran ay la galeen wadamada shanta ee xubnaha joogtada ka golaha amaanka ee qaramada midoobay Jarmalka iyo midowga Yurub ayaa saxeexay baaritaan bartamihii sanadkii 2015-kii ujeedada heshiiskaasi ayaa ahaa in la xaqiijiyo barnaamijka nukliyeerka Iran ee gabi ahaanba noqday mid nabdoon waxaanu si rasmi ah u dhaqan galay bishii Janaayo ee sanadkii 2016-kii Iran ayaa hakisay qaar ka mid ah hawlgallada barnaamijka nukliyeerka iyagoo oo taa ku bedelay inay laga khafiifiyo qaar ka mid ah xayiraadihii dhaqaale ee saarnaa waddankaasi Mareykanka ayaa ka bixitaanka heshiiskaasi kadib una qucuteen ku soo rogay waddanka Iran Iran ayaa dhankeeda ugu baaqday dalalka Yurub ee heshiiska qaybta ka ahaa in heshiiskaasi la badbaadiyo macluumaad sir ah oo warbaahinta loo soo dusiyay ayaa ku beegmay xilli ay kacsantahay xiisada gobolka Iran iyo Mareykanka xaaladaasina ay meel xun haatan marayso Xamse Jaamac Hussein Star TV Hargeysa